mustafa mardi waxaan aaminsanahay inuu barnaamijkaas maalintuu duubayay ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee in aanu magaraysa aanu u diyaarsanayn ama wax ay si ka ahaayeen maskaxdiisa waxay doonaan ha noqoto ama ha sakhraasanaado magaraysa wax kale ha isticmaalo waayo laana qof magaraysa muslima yani waxyaabaha qaar uu ku hadlayo yani qof muslima dee kuma hadli karo oo dee oo muslimnimo sheeganaya السلام عليكم لما أصحاب شرف سلام سودونا كنا كذا داون سوا خلص استوديو فضل تذكر كيف وصلت سبسكرايب مصر إن شاء الله الله جدا من رب الحياة هناكي سويت الدم بريهان حالسين دحمريه فيديو عاكي عن داوضي عن رمشتي فيديو كان كسب سنة كان له مصطفى مارتن مصطفى مارتن هو يعني dadka magaraysa ay aan u arko inay dad مسؤول yihiin qof yani mudweyn oo nin مسؤول arki jiray aniga taas kadib qof wuxuu yahay مسؤول yahay dadka bilaadanka waxaa jira dad magaraysa ay isleedahay wallahi aqli baa ka buuxa aqritaanka kugu noqonaya magaraysa ay qof maran de taasuu isigii waxa u taala magaraysa ilaahay ayaa magaraysa dee kuda xisaabtamaya midda kale ee magaraysa rabo inaan ka hadlo waxaa weeye anuu dhaleecaynta koobaad waxaan usoo jeedinayaa waa ninka wariyaha ee ka duubay barnaamijkan iyo waxaan oo dhan soo diyaariyay qaladka ugu weyn saan ka duubaya qaladka ugu saan ka duubay yani qaladka ugu weyn isaan ku eedeynaya ee barnaamijka duubay sababta ugu eedeynaya waxa weeye qofka bini'aadamku isku mid marmar waxaa jira qofka aan maskaxdiisa joogin marmar aanu normal ahayn haddii aad ka faa'iidaysato ka waran waqtiga aanu normalka ahayn oo aad magaraysa aad ka gaadhsiiso qof kastoo muslimna de kole bini'aadamku ceeb waa leeyahay laakiinse qofna ceebtiisa dee saa uma soo bandhigi karo oo ma oran karo dee yani qof saas iyo saasaan ahay soomaalida inta badan waxaa laga yaaba dad badan oo tukan baa jira oo haddana xagga diinta aan laga marin oo muslim sheeganaya oo koona magaraysa muslim baan ahay oo de laakiinse inta meel soo fadhiistaan aan odhanayn dee magaraysa salaad ma tukado soon ma soomo sake ma bixiyo ma fahantay oo de saas oo dhan aan suga shafayn laakiinse waxaan aaminsanahay mustafa habeenkaas inay wax ka sii ahaayeen wariyahana uu ka faa'iidaystay marka waxaan dhihi lahaa ninkaas wariyaha bulshada soomaaliyeed horta wax nafle uma soo gudbin qof yani bulshada soomaaliyeed mid ku lahaana yani ceebtiisii banaanka soo dhigtay oo wada ceebisay qofku haddii isagu ceebeeyo oo adiguna aad faafiso labadiina keliya tahay inaynu ku koobnaato markaad aragtay barnaamijku yani inuu sidan yahay oo waxyaalahan oo dhan inuu ka hadlay inaad totalis barnaamijkaas soo gudbiso haba yaraateed bulshada soomaaliyeed usoo gudbiso maysan hayn khalad bay aniga ahaantay khalad bay la muuqataa barnaamijkaas weliba waxaad istaashaa in lagugu dacweeyo oo magaranaysa dacwad lagaa gudbiyo inkastoo isagu dee raalli ka ahaa waxaan duubayay balse laakiinse hadduu yahay qof magaranaysa maskaxdiisa aanay joogin khasab buu kugu dacweyn karaa taas ogow adiguna mustafana waxaa leeyahay ilaahay kuu sahlan ku leeyahay wariyaasha soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa dadka run ahaantii bulshada magac ku leh haddii oy ceebo ka dhacdo adoon magaranaysa ay u eegin qabiil hebel weeye ama sidan weeye ama colaad kale yani aad u colaadinayn si muslimnimo ah qofka ceeb way ka dhici kartaa si muslimnimo oo anshax ku jirto oo bulshada waa inaad eegto horta maxaad u gudbinaysaa waxaan wax laga faa'iideeyay ma yihiin qof dhan ceebtiisa baad soo faagtay
sharaf dhac baad ku ridaysaa marka waa inaad taa laftirkeeda waa in laga fikiro oo aad ka fikirto marka bulshada waxba uma soo gudbin kaa waryahayo anu waryahan ku haystaa bulshada waxba uma soo gudbin qof ceebtiis baad soo faagtay waad heshay laakiinse wax maala yacni waxaan ka faa'iidnay habay yaraatee ma jirto aan ka ahayn yacni inaad ceeb magaranaysaa aad u soo jiiday ninkaas qofku waxaa laga yaabaa isagoo wixii wax caadi u arka imika barnaamijkaas markuu ku siinayay waxaa laga yaabaa jas inuu ninkan magaranaysaa waxaan caadi u lahayn in hadhowto qofkii ay ku noqoto markii bulshadii loo soo bandhigo oo la qaada dhigo oo sharaftiisii hoos u dhacdo inay hadhowto maskixiyan isaga xitaa dhibaato ku keento qofka taasna yaa ka mas-uula waa adiga ka mas-uula insha allah intaasoo kale kusoo koobaya dad basi bay uga hadleen dad mustafa eedaynaya way jiraan oo dhahaya subxaan allah ninkan ilaahay soo hadeeyo dad basi bay uga hadleen laakiinse dee qof bini'aadanka hadiiska waxaa weeye ilaahay baa iskale waxaan leenahay magaranaysaa ilaahay mar walbaba hana soo wada hadeeyo dhammaanteen isagana ha soo hadeeyo annagana hana soo hadeeyo midda xigtana waxaan leeyahay wariyaashiina Soomaaliyeed qofku markuu ceebtiisa ka warramo idinku bulshada ha u soo gudbinina insha allah halkaasaan kusoo koobiyaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu